waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaka. Waxaan ku faraxsanahay dadweynaha reer Sanaag oo cod weydiisanay, oo cod weydiistay oo codkii i siiyey, iga aqbalay codkii aan weydiistay codsigii. Reer Sanaagow, waad mahadsan tihiin, waad ka jawaabteen codsigii aan idin weydiistay ahaa inaad doorataan, way doorateen, falilaahi alxamd. Insha allahu tacaala idinkaan idin matalayaa. Waxaan ku faraxsanahay tuulo walba, deegaan walba oo gobolka Sanaaga inaan cod ka helay, inaan Badhan cod ka helay, Dhahar cod ka helay, Ceelafoyn cod ka helay, Garada ka helay, Ceergaabo ka helay, meel aan sanduuqan cod iga soo bixinaan jirinin. Taa macnaheedu waxa weeye reer Sanaagow dhammaantiin waan idin matalaa, waana idin wada matalaa. Xildhibaanada iyada cusub, dhaqan cusub baan ujideyn doonaa biidnillaahi alkariim, oo aan idin uga baran dhaqankii Sanaagtii hore. Sanaagtii hore oo ah shaqsi shaqsi inay danahooda ama xaafad xaafada u raadiyaan, laakiin waxaan rajaynaynaa anagoo gacmaha isku duuban, annagaan qabiil kale lahayn, annagaan cid kale lahayn, inaanu danaha Sanaag ka wada shaqayno. Waayo isku wada duruuf baynu qabnaa, isku baahiyaynu nahay, dhammaanteen isku baahi baynu nahay, cidhif ka cidhif. Maadaamaan isku baahi nahay, sabab aynu u kala abla ablayno, sabab aan noo kala saartaan ma jirto. Waxaan idin rajaynayaa, waxaan idin soo jeedinayaa reer Sanaagow, inaydan xildhibaanada Sanaag u abtirinin, inaydan odhan jilib hebel iyo jilib helb iyo jilib helb. Waa xildhibaano Sanaag, Sanaag unbay ku abtirsadaan. Xildhibaanada laftoodu waa inaydan aqbalinin. Marka haddii la isku dayo in laydin abla ableeyo, laydin kala abtiriyo, taas ma aqbalayno. Xildhibaano Sanaag baynu nahay, duruufo isku midamid aynu ka wada shaqaynaynaa, taasina wada halgamaynaa. Taas ayaa ah talcod kale inagu siiyey saaxiibadaydii aadka u dadaalay ee aan fursadda u helin inay ka mid noqdaan golahana. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, idinna waa dadaasheen, aad baa u dadaasheen, tacab badan baa geliseen, tacab aad u farbad baa geliseen, laakiin nasiibkaa sidaa yeelay, nasiibkaa sidaa noqday. Idinka laftiinnu waa inaad na barbar istaagtaan, waa inaad si niyadsamiya noola shaqaysaan. Aad iyo aad baan reer Sanaag u salaamayaa. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, ballanqaad waan idiin dhammaynay. Fagaarayaasha markaanu ka hadlaynay qodobadaanu ka shaqayn doonno, waxaanu qaban doonno qodobada sharciyadeed, aanu doonayna inaanu xayndaabka ka jibino gobolka. Gobolku saan idiin sheegnay waa gobol xayiraad dadban baa saaran, cunaqabatayn indirect cunaqabatayna baa saaran oo dadban sidaa uga. Taasaanu doonayna ka halgano. Hamigii aanu idin ballanqaadnay wuu nagu jiraa. Waxaanu isleenahay wada shaqayn fiican, aad ba mahadsantisaan.